السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو وراكسن ميل كستوى تشوكتان هالكاني وبري تي في هدبا مانتا وحانوني هينا وكفتن كي سياسة ده ايو علي حراري علي حرارو هدي يتشريس كسو دبري ده كفتن كي سياسة ده ايو نعاوة وحينو ودينينا بل وحا او انو هيو علي هاي ولما ميل ده بمتشو وهي ان ولي ايضا الوجرو معلمه فصح ما هولو ديسكي ما أنت رأيت هاي السنة كيف أسبوع وحينو دتك وسو بعدين دونا برامج كنن مال ضد بن سيدي تطبعت كهرباء إنه شغلة هي ولو ضد بن ولو ضد بن هي and مركو ور سواء حنلاقي مدرسة مالي ملك سيد شوكتو السنة دون أحسن 2017 كا أما السنة كلا بعض كنية تطبي طبعا كا إلى هاي مت خير غبا ومدرسة مالي هوا قديم هي ويا وحن ينلا يا هاي happy birthday dadka Soomaaliyeed ee ku nool North America waayo sababtoo ah kulli wad maanta dhashay maanta wad dhashay dhalashadu sanadku halka duwanaado laakiin bisha iyo maalintu dhamaantood waxa ku qoran baasaboorkooda inay dhashayeen 0101 one month dhalasho wanaagsan marka waxa hawlaha uu doonayo Donald Trump inu ka daba tago sharci ka soo saaro ummad dhan oo wada dhaartay 0101 adu goormad dhaartay tortiyasin wallahi aliyo 0101 adu 0101 bat ah waka adu walad ku soo walad ku soo socda happy birthday anu waxan dhashay 13 may 13 may marka sharci ah kuma jiro waan ka gudbi doonaa wayahay allahumma salli ala muhammad an yasinu waxa jiray aan intii burburkii Soomaaliya ka dambeysay dhaqamada Soomaalida wax badan baa iska bedelay dhaqan far badan ayaa sii xumaanayay maalin maalin ka dambeysay ama waxaan la kulmeynay waxyaabo dadka Soomaalida aan lagu aqoon oo xilliyadan dambe aad u dhaca iska soo daba noqon waxaan eegi doonaa bal aan isha marin doonaa inta qof ee bilihii u dambeeyay sanadkan ee Soomaaliya ay sidishay kow midba mid bedelay dhaqanka soomaalida miyaad ku maqan jirtay nin baa hooyadii dilay oo ahayna maanta nin baa xaaskiisii dilay nin baa walaalkii dilay hawlihii oo dhan waaye dhammaantood baa ilaahay u naxariisto waxaan ka bilaabi doonaa laba gabdhood oo Kanada lagu dilay baaritaankii booliisku ilaa hadda waxay leeyihiin waxay aad ugu dhowdahay inuu dilay walaalkood walaalkood waaye hal wiilo kale ayaa Kanada lagu dilay isagana cidii dishaba UK nin baa xaaskiisii gowracay isagana kaw kasiiyay wiil baa hooyadiisna turri kala daalay soo lacag ka doonaya inkastoo markii ugu dambeysay islaantu aanay dhiman iyana waa UK ka dhacday hore UK turri baa la soo dhistay UK lahayna bagii ya UK waa xaaladdu xunta intiqaad kala joojiyay min dibaa loo qaatay Guriyaalisibii laba wiilo walaala ayaa iyaguna isku dilay Ohio Columbus go Ohio Columbus waa meeshii wiilkii Soomaaliyeed uu toorida isna la galay ilaa 89 cadaana meel moola nin kale oo Soomaaliyeed ayaa Ohio isna wax ku dilay oo isna on the spot waa la tuugtay intaas ba Soomaaliba ka dhimatay laakiin ujeedada aan ka wataa waxa weeye Soomaaliba la isku dilay maalin walba waxa soo badanaya ragga xaasiskooda dilaya stress iyo depression awgiis iyo dhalinyarada hooyooyinkood iyo aabahood dilaysa waddanka Norway ayaa isagana wiil aabihii u dilay marka waa la soo galay guriga baa la soo yimid marka imika weynaad wiilkaaga ama gabadhaada guriga ama xaaskaagaba aad sida dadka kale aad isaga eegi jirtay laftooda isaga eegtaa ama sida Cabdicaar habeenkii markaad seexanaysid min diyaha iyo malqacadaha intaad mar ku duudubtay madaxaaga wasiga shandad kurdo waaye waan ka gudbi doonaa arrimaha Soomaaliya ka jira maxaa ugu waaweyn waxaan ka soo bilaabi doonaa baarlamaanka Soomaaliland baarlamaanka Soomaaliland baa wuxuu ansixinayay miisaaniyaddii sanadkan 2017 laakiin dib ilaahay ka dhacday feer iyo laad ya baarlamaanka Ukraine iyo kii Jabaanka iyo kii Braziliyo bikh odayaashii oo qaylinaya oo la kala celcelinayo oo nimankii loo dhiibtay xilka iyo xeerka inay dejiyaan
أياد موسى لباتن شرو وريبل انتان كفالو أنو دتك لقب سنو داوشيس iyey meela badan haye aan abaartii niyo waxay walaalaysay xayawaankii markii hore culkay soo ahaa ayaa dantu isu kaantay haye waxaan doonayaa adiga iyo dadweynaha inaad daawad siiyo daayeero looga caal waayay ariga markii hore oo ariga cuni jiray ama dili jiray ayaa dad samafalayaal ah ayaa imika xoolii waxay u tuurayaan xoogay galleeya galley ayaa loo qubayaa raashin yar daayeeradii aaga ku noolaa oo dhan ayaa kala qayb qaadanaya inay wadaagaan cuntadii marka daayiradii iyo xoolihii oo xoodo cunaya oo wadaagaya oo jacayl iyo walaaltinimo ka dhexayso ayaan aan eegin wale ma daanyeerka ariga cuni jiray hadda ma nin ragga ka mid ah hayo oo masruufa mise dadka wixii looga helaa la siiya xuddu may cabaadaan nimankan galleydan u keeno oo meesha hadda markay caqdeen wuxuu bilaabay inuu raashinkaas siiyo ashar iyo xasanaad allah ka siiyo arigii iyo daanyeerkii isku meel bay wax ku cunayaan waa galley loo sayranay waayo horena waa carari jireen haddeerna waa kaa markay naf noqdeen baa galleydaa loo daadinayaa arigii waa kaa waa kaas ayagu caruurtoodii sakiirka ahaa wata waa kuwa ayagu isxambaarsan riyihiina waa kuwaas la kala carari mahayo la kala qajili mahayo ciyaalkii u baxsan jirana wakaasoo ma baxsanayo waakaas hadda ciidanka iyo raggaas meesha jooga oo dhan baa masruufa ninkaasaana si khaasa wax u siiya waa lagu dagaalamayaa mararka qaarkood waakaa galleyda u daadinaya ma aragtaan marka waa goordhow soomaaligaay baranayaan haddee waxaani goordhow ay soomaaliga baranayaan buurahay ka soo degeen way caqdeen marka meeshaana waa alxamdu lilah weeye waa alxamdu lilah qofki yaqaan baa yaqaan gobolka bari bay ka dhisan tahay marka kheer iyo baraka idin rajaynayaa waana mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullah barnaamijka nin kaftanka siyaasaddu wuxuu inta badan ka tarjumaa
dadka danyarta ah iyo dadka xuquuqdooda la duudsiyo si aan jecel ahaan in hadii jeer laga hadlo waxa weeye si wax loo hagaajiyo oo loo saxo loo salaxo maalmahan u dambeeyay sanadkan 2016 horta wuxuu ahaa sanadkii ugu qabyaaladda badnaa Soomaaliland berigii hore sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dhaqmayay wax la yiraahdo dimuqraadiyad hoosta haba laga shaqaystee laakiin daah lagama qaadi jirin imika daah baa laga qaaday mikrofoonku maa nin walba soo qabsanaya anigu haddaan reer hebel nahay anigu haddaan reer hebel nahay anigu reer hebel ahaan baan u galay xisbiga waayahay qodobka anoo ka duulaya ayaa dadka laga tiro badan yahay ama xaqooda la duudsiyo gabooyaha la yidhaahdo ee Soomaaliland ku dhaqan ayaa hadii jir aad u cawda iminka waxay ka cabanayaan in madaxdii Soomaaliland mas-uuliyiinta ay u tagan leeyihiin war annaga dee raashinkii iyo deeqihiina la siinaya cidiba wax nooma keenine idinku baa qaybsanaya dee way siinaya dabeetana mas-uuliyiinta waxay leeyihiin waa sida hadalkooda ay u dhigan iyagu mas-uuliyiinta Soomaaliland waxay leeyihiin waliba ajigiiba wax loo waa ajigii wax loo leeyahay macdalla idinka waa ayaan darada iyo nasiib darada Soomaalida laba nin oo isu eeg deemka labadan hadeen Mareykanka u tagno miin oranaya laba reer boo kale eegtid may waxa laga yaabaa haduu ugu dhawaado Afrika marka ka tago inuu inagu yidhaahdo ma East Africa tid ninkaas waana gartay markaa wayna gartay laakiin markaanu lahaano sagaal jirib baynu kala nahay de ninkaas ma qaadan karo marka waa dadkii oo kala duwan oo la leeyahay ninkana wuu sareeyaa ninkana wuu hooseeyaa uma qalantid iyo waad u qalanta bal daawasho wanaagsan odayaashaan dhegaysano Sultan Nadiif ayaa inoo bilaabi doona hadalka Soomaalidu ma jecla hadday Soomaaliland tahay iyo hadday cid kale tahayba ma jecla ilaahay baa jecel laakiin Soomaalida Soomaaliland ma jecla runta bardayd u jecel waayo dad ayaan isuma samxayn oo isuma tahayn waayo waxba istu ahayn ayaa la leeyahay waxba la idinku dhiibay wax mayda siiyeen dadtaas marta yiraahaan xaquuqdayda ma siiyana waxa la yidhaahaa ajidiiba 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 baqtiyeen bidan waxba uma hayo marta u horeysa waxaan leeyahay Soomaaliland xutumadda Soomaaliland wasiirta iyo madaxweynaha waxaan ta codsadaya sida u dhaqsaha badan dadtaas jooday bil iyo shan iyo toban casho ee abaaraha soo tayimid abaaraha tayimid ee dadkoodii maatadoodii in laga daba tago waayahay ilaahay xaqa ha tuso dadkeena labaduba waa shacabkeena waayahay waad ogtahay qaraar Mareykanku ay soo saareen oo ay leeyihiin dadka musuqmaasuq wada ee sita baasaboorada Mareykanka ayaanu dabageli doonaa maxkamad baa la soo taagi doonaa dabeetana 60 daah ayaa loo dir doonaa waxaa ku raacay qodobka iyaguna oo dabageli doona dadka jinsiyadooda haysta wadamada UK iyo Sweden so de warba ma hayne yaasino dadkii sitay jinsiyadaha dalalka reer galbeedka oo dhan way dadka wadankii wareerinayaan iyaga wadanka wareeriyay ayaa wadanka wareerinay haye ciyaalkoodana halkan wax ka wada bartaan haye halkan u joogayaan ciyaalkii kalena way dhibayaan haye dadkii bay shaqooyinkii ka qaadeen haye dadkii bay ku abuse garanayaan Mareykanka waxa arkeen markaa baasaboorkoodii oo dad lagu abuse garanayo check dabeetana waa arintaas ka xaraaqeen waxaan jeclaa sidaan telefoon kula xidhiidho madaxda Soomaalida haye Xasan Sheekh ayaan ka bilaabay Xasan Sheekh baa waaray haye waxaan Mr. Madaxweyne inkastoo waqtiga ka dhamaaday sax corruption kiba imika loo soo jeesanaya haye mar de gaalada wax daba galaana waa khatar aan markii aad timi oo aad qabanaysay xukunka shil madhayn haye in jeebada shaqaynaysay haye imika millionaire baad haye hawsha hadii la daba galo soo wax baan kuu soo bix maaya haye maxkamaddu waxay kuu soo bixi karaan haye waxaan ku yiri qalcada weyn guri maaha waa castle aad ka dhisatay Turkiga ayaa jira millions of dollars account ka ku jira ayaa jira waxa soo dhan ummada Soomaaliyeed hantideedii weeye hantida waxa marka daba gali doona dawladaha waaweyn ee Mareykanka wuxuu nio lagu warin guriga weyn ee aan ka dhistay meesha la Turkiga Erdogan baan igasiiyay haye xulida dadka ma ma haye
hantidan kale iyo guriyahan iyo dhulalkan aan qabsaday la sheegayna waxaan ku baxsanayaa anigu baasaboor Mareykan ma leh marka waxaan ku yidhi madaxweyne ee corruptionku Muslimaasu baasaboorun daba geli maaye wuxuu daba gelayaa hantida marka in lagula xisaabtamo u diyaar garow dabeetana arrinka aad buu wax maaday warwar badan buu ka muujiyey wuxuu ku leeyahay waniyow aan dadka liis ma la soo qoray weli waxaan ku wax isha lagu hayaa adiga iyo Faarax Cabdiqaadir labadiina saa loo eegiyey hawshaasna waxay ka bilaabmi doontaa markhaatiyaasha iyo dadka xogaalka la sii wareysto imika la bilaabmaya next week ayaa bilaabmi doona waa ka tegey Cabdiwali maxaa halkaas ayaan isna la xiriiray telefoonkan waxay waxaan ku yidhi adigu waa for sure horta baasaboor Mareykan nin Mareykan aad dee qaraarkiina waa dhegaysatay maxaad u malaynaysaa wuxuu yidhi anigu hanti dad leeyahay oon cunay haba yaraatee ma jirto millions of dollarska la sheegayo halay u socdeeyo waxaan ku yidhi warshad baad ka soo iibsatay baa la yidhi howl business baad u tagtay meesha la yidhaahdo shiina mosambique dalkan Mareykanka bilinka ugu weyn oo ku yaala minhaha iyo tier 5 oo Minneapolis isna waxa la yiraahdaa Cabdiwali baale iyo meelo kale badan hantida waa la daba gelayaa wuxuu yidhi anigu kuma boqori baa lagaa yidhi kuma boqori qoro xarif dad kale yaa waa dareen meel dad kale ayaa magacyada lagu qorqoray laakiin magacyada dadka kale lagu qorqoraa dabagalku wasla sidoon wasla su'aal bi weydiiyey wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey hantida la cunayo dhoofka miyuu ku jiraa diyaaradaha la raadayo waxaas marka waxaan ku yidhi hantidu dee wasla sidoo taquuleen ka warwarsanahay wataa dhoofka diyaaradahaas millions of dollars ay ku baxeen dabeetana hal su'aal ayaa weydiiyey waxaan ku yidhi madaxda Soomaalida marka la eego madaxda gobollada oo dhan adiga Xasan Sheekh aad baad ugu qurux badnaateen intaad madaxweynayaasha noqoteen aad baad u cayisheen soo hadma garan Cabdiwaliow xitaa stress kaama muuqdo timaha waxbad ixraama leh dhibka iyo hawsha adagna waxaad u haysaa shacabka reer Puntland ee dagaalada ku jira ee argagixisadu ay qarxiso inkastoo xilliyadaa dhooftid marka labadiinu adiga Xasan Sheekh waxaad number 1 ka noqonaysaa Muslimaasaqa ay dabagelayaan dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska meel kale idinka eeg maaye halkaa marka la soo istaajiyo oo laydan arko inaad berigii hore meesha timaadeen waa dhubnaydeen sawiradiini baa la keenaya imkana aad buu ceylantay oo diyaar garow labadoodu waxay kaga duwan yihiin madaxda kale imika Donald Trump waa la socotaayo dadka Mareykanku aad bay uga sii qeylinayaan waxaa la doonayaa weliba oo la saadaalinaya Yasino in intaanu 4 sanoodba ba dhamaysan impeachment in lagu sameyn doono dacwad dabeetana uu isasiri doono ama meesha laga saari doono sax ya Allah haddu laba sano dhamaysto si dhamaysto waa la dubada waliba la soo galay meesha okay Cabdiwali maxaa halkaas laba sano baasna u hadhay laba sano kaliya 4 years kiis labadaas sanadood waxaa laga yaabaa inaanu dhamaysan ba isla tagaba ra'iisul wasaaru wuxuu ka doonayaa xamar muqdisho hadii chance ka ra'iisul wasaaru uu soo baxo Cabdiwali Puntland ma yaqaan markaa wuu dhaqaajinaya laakiin se maxay kugu taalaa reer Puntland oo berigi hore aad ugu sacbatumi jiray Cabdiwali maxaa halkaas aadna u jeclaa oo aad ugu durbaan u garaaci jiray imika si fiican bay barteen waa barteen si wanaagsan bay barteen hadda ninka neefinaya ma jirto ma jiro Xasan Sheekhna dadku sacabka aad loogu tumi jiray isagana waa la bartay cidina ka neefimayso marka labadaa nin xidhiidh fiican baa ka dhexeeya waxaana la islaxayaa in jawaabin waaweyn laga qabto magaalada Muqdisho marka Cabdiwali wuxuu u joogaa Puntland si ku meel gaar ah marka xaqiiqda laga hadlo sheekadaasna waa la daba geli doonaa waxa aan u tagay isagana telefoon kula xidhiidhay Axmed Madoobe waxaan ku yidhi adiga corruptionku Muslimaasuqu sidee isku tihiin wani horta Axmed Madoobe waa nin miskiin oo daacad ugu ya baasaboor ba ma leh ma ba leh baasaboor ma leh ka Soomaaliga mid ahayn ma leh wuxuu xamar tagaa ya kaasna xamar buu ku tagaa ma leh wuxuu kulay aanu inaad maba dhoofin ba ya corruption ugu badan timaha yar ee Madoobe waxa hadaan aan wax ka iman
تاسنا هتيجي دولت دك هتيجي دك ما هتيجي دك ما هم واتشيب كي واتشيب كي أنا قوم بادية بكلية هاي حمر متهم نهروي متهم بيلش متهم مركاني كاسة وان كجابسدي دي بانو وصلنا هاي وح استقونا لمدة عبد الكريم قولت باسبور هم ماله إسلام باسبور ماله هاي وحلي الصومال باسبور هاي إسلام مركا كوربشن كيسو and مدة كلاية ده قل مدق يدي بدعوة كوا طبعا هنتي ما هنتي عنا بقى ولي مقرر هذا يدي بوزارة هذا لا يركي ولا قصر يبيها يو مركا ميل وهنتي كرا صبيح كريو مجلس واحد بس شكي عن أدوية شكي قبل هذا أما ما مرض الصمالة لما أنتوا دوكم ميل قاعد كلي عاصمة دهود قل مدق عاصمة دكم ميل قاعد كي وحوي عدادو وكم الجاد aya jira xisaabtan kaasna waxa weeyaan dawladda Mareykanka iyo Ingiriiska iyo sidaas ay balan qaadeen maxay kula tahay aan sanadku cusub waliba aan ayaa hawsha la bilaabay wuxuu ku leeyahay Silaayo inuu sanadku cusub ilaahayna gaarsiiyo horta sanadku cusub ma ogol sanadku cusub ilaahay يا رد حساب تحب وحنا نقالك حساب سنتاي سمسم عبد هذا هلا حساب تاني زيرك مالين أنا يلا يمبو أنا يلا يمبو هيا وايا بنقول هيا وحنا تدبض في نمو أيان سحبة تدبض في نمو أروني ما صاقعة يا مال كوربشن يحلوك على غادني ما شفت هيا مركب مريكا كي إنجليزي سولك دا قد يا كي قل هاين سمال لان حاجة كوربشن إيه قام مركب ده إيه قام أنا أضيع عودته أضيع وحنا نحوشة كم تشرو؟ حولها مسماس قمر كان كتجو. أي واحد شرتين يو حسب جوداني. ياسينو. يحسب جو كل مية. أي بريها بسكشري. أدبي ما أضرب بك قاعد. ورباه أنت. هلا أضرب ولا سلاح. أنا كب لعبه. واحد بلعب أنت هرجي صرت. رجع مها لقيت الشبيه. أو أرانا يا. خلني يبين واحد دون سنة قتها. كل مية يعني الشبيه. تبي ترى حسب جوداني بحكو أيداني يعني. إن قمها. لقيت الشبيه. ورت توكتي سلفون هذا دعي ايا كفايدست كي اي قعدت تبيان با وحنا وا كل ميو را ارورتي شرت هذه وحقبه سلفون كان كان لعق واحد شرت كان ارورتي اي مركا شرت رايد بو قبنيا ولي قعدت لي جيبي كل ميو قعدت لي جيبي ده كومبوزيشن وحي ان هلكا اي غاري خلاص حسبي ودني ما كله ودني مركا لبا تليفون يو خوغا لعق اسو درتا اي اسو درتا ان واي وحول سياسات تلفون قد وكح ماذا ودنوت ودنوت وتيس واحد على مركها حسب جي ودني أي واحد إيدي عبد الرحمن عرو إن الله فلسطين رئيس الوزراء الصومالية عمر عبد الرشيد سماك هي ولما حكوا هذا اللي ترو تبي أذب بكراي تنيو هرتا لبنان الصومالية هو دير ودكن وهاس يسقون من الشاول عبيه يا يدي موضة هذا كتام يشوفه سرعه حق لاكن حمر بالسكواركا تركيا السكواركا انجليز كالسكواركا دياردا السكواركا دخدوت هي تاسواتا